maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii shir ku yeeshay uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen rugta ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saameynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saameyn caalami ah oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saameyntaas looga hortagi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen. Dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gaab soo noqon ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda waxyaabaha laga maarmaanka u ah in waqtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in waqtiga dheer la qabto, si ra-iisul wasaaruhuna runtii wuxuu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in caafimaadkeena dib loo habeeyo, in caafimaadkeena la dhiso, in waxyaabaha essentialka ah oo muxuu ahaa runtii laga maarmaanka ah oo caafimaadkeena u baahan yahay haddii annagu ganacsat ahaan iyo dowlad ahaanba inaan gudaheennana wax ka qabsanno. Wuxuu ahaa shir runtii waxyaaba badan ay ganacsatadu ku soo bandhigeen, shir faa'iido ballaaran leh runtii, ganacsataduna fikirkooda aad ay soo bandhigeen, waxyaabaha ay soo bandhigeenna runtii waxay soo gudbiyeen muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga intaba. Waxayna samaysteen guddiyo arintaas runtii dabagal ku sameeya oo labada guddi ka kooban ganacsatada iyo guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay arintaas runtii ay dabagal ku sii samayn doonaan si dowladdu ay uga qaadato tallaabooyinka ugu habboon. Marka waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyay waxaa ka mid ahaa inaysan hadda waqtiga dhow aysan runtii dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah. Dowladduna waxay halkaa ku soo bandhigtay in tallaabooyinka ay qaaday oo muxuu ahaa ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliyeed lagu daryeelayo, kuwan lagu xakameynayo cudurkaasi inuu dalkeena soo gelin, maadaama uu yahay mid la isqaadsiiyo oo runtii muxuu ahaa ku gudba xagga socdaalka. Marka ganacsataduna aad ay soo dhaweeyeysay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, waxayna runtii aad ay soo dhaweeyeen dowladdana waxayna halkaa ka ballan qaadeen inay dowladda ku taageerayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Wuuna sii socon doonaa runtii ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga inay arrintaas sii ambaqaadaan. Marka mustaqbalkana muxuu ahaa runtii caafimaadkeenana waxyaaba badan oo ka dhiman dib loo dhiso. Ganacsaduna waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay wixii maalgashi ah ama ay ku sameeyaan xagga caafimaadka, arrimaha kale xagga muxuu ahaa cuntada iyo xagga daawadana ay wax muuqda ay ka qaban doonaan, dowladduna ay ka qaban doonto.